حب خد بر هدية الشام يا صبر معي طاهي عم العبر عمر يا بير يا ابو عيون برودي وعدين لا يسكت رموس بحي معيون madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka soo guriyay noqday magaalada Boorama ayaa galinkii dambe maanta soo gaaray magaalada Gabiley kumanaan kamid ah taageerayaasha xisbiga kulmiyay gobolka Gabiley isla markaasina ku dabaaldegaya magaalada Gabiley ayaa madaxweynuhu waxa uu kala soo qayb galay dabaaldegaasi taageerayaashan xisbiga kulmiyay oo hor kacayo madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo gaaf wareegay wadooyinka waaweyn ee magaalada Gabiley taageerayaashani ayaa ku dhawaaqay hal ku dhagyo ay ku taageerayaan xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha Soomaaliland intaasi kadib kumanaankan taageerayaasha xisbiga kulmiye ee magaalada Gabiley ayaa waxay isku soo biyo shubteen khayriyada magaalada Gabiley waa Cabdirisaaq Axmed Hayaanilka Case Horyaal TV Gabiley internet awood badan sugan oo marnaba gooyin aan ku astay xidmooyin aad u baahneed soo fiberka guriyaha fiberka ganacsiga oo ka helaysa Soomaaliland oo dhan caasimada gobolada degmooyinka iyo magaalo kasta fiberka hawada siiban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba awood internet qiimo macquul ah haddii kasto aad u baahantahay soo gasho ugu kaale madadaalo badan xawaare sare isku haleen leh wasumada soo gasho